halkan aan taaganahay waa wadada isku xirta magaalada Garoowe ee xaruntu waa Puntland iyo sidoo kale kaamka barakacyaasha ee magaalada Garoowe ee halka waara. Nolol adag ayaa soo wajahday dadka ku nool kaamka kala duwan ee barakacyaasha ee magaalada Garoowe, waxaana dadka ku dhaqan kaamkan ay u badan yihiin dad ka soo barakacay koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa ku barakacay gudaha Puntland. Halkan oo aan maray waxaan kula kulmay qaar ka mid a dadka ku dhaqan kaamkan oo runtii ka ganacsanaya ganacsi la yaab leh. Walaal, magacaaga? Faadumo Cabdullaah. Faadumo, bal warbixin naga sii. Waxaan kula kulanay wadada, waxaad noo sheegtay inaad ka ganacsato biraha iyo caagadaha la isticmaalay ee la xooray iyo agabyada kala duwan ee dadweynuhu ay magaalada ka soo fogeeyeen. Bal warbixin naga sii. Biraha wallaahi geerish baan geynay, waa nigii wakiilidii 2,000 baa naga siiyaa. Aagadaas kiilidii 3,000 baa naga siiyaa. Kuwii aan biirka ka raadinay waa ilmihii iyo reerkeena wax ugu qabanaa. Waa 2,000 marka 2 kiilo waa yacni 2 kiilo waa 4,000. Marka kiiladu waa aad u culus. 2,000 waa lacag yar markii loo eego nolol ahaan. Sidee isku kaafisahay? Wallaahi bilaa saas ay tahay. Aagadaas iyo birahaas aad isaga noolnahay. Waa gartay. Waa samaysana. Waay, marka maxaad ka biishaa? Hooyada ayaan ka biilo, reerkaygaan ka biila. Tugutahan ka soo ururaa meelaha qashinka ka soo raxla, xabad xabad baa u soo qaadnaa, dirtan soo arna waa soo qaadanaa, saasaa xaafadda ku biilnaa. Waa gartay. Marka xabad xabad baa u soo qaadaan. Xaggeedaad ka doontaa milmatin? Tugutaha iyo meelaha qashinkaadii. Haa. Meelahaas ka soo ururaa. Meeqa saac shaqadaan si waxdii toosaan? Ada 2 saac meelahaas soo kacnaa. Haya. Ilaa makhrabadina waan joognaa. Waxaad ka shaqaysaana waa arrintan? halkan aan ku suganahay waa gudaha kaamka barakacyaasha ee Jilam. Xaalad ayaa soo food saartay dadka ku dhaqan kaamkan kadib markii uu saxiibaraaday ku yimi sarifka lacagaha qaad, gaar ahaan doolarka. Dadweynaha ayaa arrintaasi ku eedeynaya murashaxiinta faraha badan ee kusoo qulqulaya Puntland oo lacago fara badan ku bixinaya gudaha magaalooyinka Puntland. Waxa ay sheegeen in murashaxiinta badankoodu aysan marnaba soo gaarin goobahan danta goobahan ay ku nool yihiin dadka danyarta ee kaamkan. kiilada miskiilada bariiska aan gadan karin oo awalba xaalbastuur isaga noolaa baa sixir bararkaasi iyo mushaxariintaas soo qulqulaysa Puntland ku qulqulaysa bay waxay ka dhigeen dee waxaan waxbaba gadan karin. Iyaga mushaxariintu laamigaasay madhaa, magaaladay madhaa, dadkaas kale oo reer magaalkaabay u tagtaa, dadkaa barakacyaasha uma yimaadaaniin, mana soo dhex maraaniin, mana fiiriyaani. mushaxariinta waxaan ugu baaqi lahayn lacagaha dadka wax haysta oo reer magaalka lagu bixinayo in la eego dadkaas dadweynaha ah oo barakacyaasha ah oo masaakiinta ah. mushaxariintu inay eegaaniin oo soo dhex maraan oo lacagta ay bixinayaan kuwaabaa ku habboon, kuwaa weeye kuwa ku habboon. Marka inay eegaan oo soo dhex maraan oo fiiriyaan baanu codsanaynaa. Dalta aan ka hadlayaa waxay tahay anagu waxaanu nahay dad Soomaaliyeed, waxaanu joognaa Jilab meesha la yidhaahdo, waxaana loo yaqaan dadka buurta. Waxaanu ka soo barakacnay meela gobolka Nugaal 4 geesa oo taki ka tirsan gobolka Abaanu. Xoolaha la qataanaa xoolihi waana dhaafeen hal iyo bar sano iyaan waxaan joognay meesha. Waxa la yidhaahdo waxqaba Soomaalidii aanu ka tirsanayn iyo waxbixiyayaasha hantibixiyayaasha ah iyo maamulkuba waxa uu yidhi waxaanu ka qabnaa runtii saluug weyn baanu ka qabnaa, saluug weyn baanu ka qabnaa. Saluuggaasu wuxuu yahay waxaanu nahay bankiif laxan iyo roob iyo suuli la'aan iyo qorax iyo baahi baan ugu haysa meeshaas. waxaan u soo banbaxnayna waxa weeye Soomaalida yadii, gobolka yagii, maamulka yagii iyo wixii waxqabad ah oo dhan inayna arkaan oo aynla caalamka nagu arkaan ma hayno, weli ma hayno. Cabdullaahi, wararka TV-ga caalamiga ee Soomaaliya.